waxaa caawa kulan cashaa isugu yimid madaxdii dowlad goboleedyada dalka ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, sidoo kale waxaa isna goobjoog ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed lafta garan. Waxaa sidoo kale isna kulanka qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana runtii ra-iisul wasaaruhu u sameynayaa casho soo dhaweyna iyadoo maanta qorshuhu ahaa in shirku uu bilowdo, laakiin maadaama duruufo jira awgeed iyo arrimo dhacay awgeed ay dib u soo dhaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo berri la filayo inay yimaadaan. Madaxdii kale ayaa sii arkaysa, laakiin shirarka haddii aaba idmo markay madaxda isu timaado ay shirarku bilaaban doonaan. Kulamadan iyo is-araggan waa kuwa hordhaca. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu samayn doonaa kulamo kale oo gaargaara ilaa berri ilaa iyo inta shirku ka bilaabanayo. Marka ujeedadu waxay ahayd in shirkaas maanta uu qabsoomo. Alxamdulilah, madaxdu waxay soo ajiibeen oo ay soo aqbaleen casuumaaddii u fidiyey ra-iisul wasaaraha. Ilaa haddana shirka diyaargarowgiisa maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaruhu si fiican ugu diyaargaroobay, madaxduna maanta si sharaf leh ayaa loo soo dhaweeyey. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in sidoo kale madaxda kale ee imanaysa berrina dadku ay soo dhaweeyaan oo la soo dhaweeyo. Waxaana maaragtay hormuudka ah xubno wasiira u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo had iyo jeer maaragtay madaxda soo qaabili doona oo soo dhaweyn doona. Insha allah waxaan rajaynaynaa shirki inuu noo bilowdo. Waxaana nasiib wanaaga in madaxda maanta timid markay hadlaysay oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis lafta garan, in dhammaantoodba ay qireen in markan maaragtay ay rajaynayaan inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka ra-iisul wasaaruhu runtii waxaa ka go'an inuu dadaal kasta oo uu samayn karo in shirkan uu guuleysto. Insha allah madaxdu way wada hadlaysaa, hadalkaas ayaana maaragtay waxaa ka soo bixi doona wixii horey loogu socon lahaa. Marka wadahadalladii ayaa bilaabanaya markay madaxda kale ku soo biiraan si rasmi haddii aad baydmo. Aad iyo aad u mahadsantiin. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.